السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإنك سنت أوضي الميل كستا والدرود نغلا سعوتان وهبي نمو أربعة بشر جولاي نيسيد ليسو لحية تومان سنة دلوقت أكون يافري لا تنكا قضبو ذات برامج كينا وكما غالي دونتان نوحا كاميدا دلقا كين يوحا كسعون يا مدهاراتي أنا سشلعانا كواسي أو جيستي دمشي يدا وعفر بغن ما أنت مدهارات أي أمر كاسي كدا عيما لبغن وكاميدا ودن كينا وحنيك دونا دباتوين كردوين غاري سوماليدا يسو كده حافظ دا سوماليدا كوبادان تاي إيسلي oo guud ahaan ku taala magaalada caasimadda ee Nairobi oo kamid ah meelaha markaas mudaharaadada ugu badan ay ka socdaan maalmahan ama markaas usbuucidan maanta waxa dhacay markaas mudaharaad ay dad badan ku dhinteen sidoo kale waxaan igi doonaa mudaharaadada ka dhacay waddanka Kenya oo ay dawladda Kenya sheegtay inay dad badan markaas ku dhinteen oo 100 kor u dhaafaya haddaba waxaan igi doonaa iyada madaxweynaha waddanka Kenya uu qaaday talaabooyin kala duwan oo uu ku qancinayo sidoo kale dawladdu ilaa iyo haatan markaas ay tahay wasiir la'aan oo ina jir markaas goro wasiir oo shaqeynaya sababta guud ahaanba ay dhalinyarada dalka Kenya markaas wali u mudaharaadayaan oo dhimashada iyo dhaawac markaas ay u soo gaarayaan iyo dawladda dalka Ethiopia oo dhigtay markaas gogol nabadeed oo ay doonayso inay ku dhex dhaxayso canfarta iyo Soomaalida xilli loo ogyahay in Soomaalidu ay sheegtay inay markaasi gaadhay guulo muhiim ah isla markaana ay marayso waqtigii ugu fiicnaa ee dagaalka galbeedka gobolka City oo ay deegaano fara badan markaasi ka qabsadeen canfarta oo meel fiican uu u marayay dagaalka ay dawladda Ethiopia guud ahaan tilmaantay inay haatan soo kal dhex gashay oo ay qaadayso markaa tallaabooyin ay ku dhex dhaxadinayso canfarta iyo Soomaalida balse Soomaalidu kuma qanacsana sida xuquuq markaas ay nagu soo gaadhayaan waxa ay ku adkaysanaysaa in dagaalka la sii wado oo guud ahaan markaasi aysan canfartu ka harin xilligan maadaama la qabtay gogol nabadeed oo aad u fara badnaa oo markaasi ayna waxba ka soo bixin waxbana markaasi natiijo aan laga gaarin oo canfarta lagu yaqaano markii ay jabto ee dhibaatadaas soo gaadho ee markaasi ay xaaladu ku xumaato inay gogol nabadeed iyo arrimahaas ee Ethiopia ay markaasi cabasho u dirsato iyo arrimaha kala duwan ee dhanka Soomaaliya naga soo gaaray ciidamada markaasi ka soo goostay dhanka Soomaaliya ama dawladda federaalka ee Soomaaliya oo u soo galay Somaliland isla markaana dawladda federaalka ee Soomaaliya tababar u dirtay ciidamadan kadibna waxay markaasi u soo goosteen dhanka Somaliland iyo markii horena ka soo jeeday Somaliland oo ay markaasi matalayeen ama marka dawladda federaalka ee Soomaaliya tababarka ay ugu dirtay wadamo kala duwan waxaa lagu arkay ciidamadaasi jiidaha hore ee markaasi gobolka Sool iyo meelo badan oo kamid ah marka Somaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid Faisal Cali Waraabe oo sheegay in dawladda Jabuuti ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo colaad iyo dagaal markaas looga abuurayo gudaha Soomaaliland qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu markaas ku sheegay Faisal Cali Waraabe in dawladda Jabuuti iyo dictator-ka ka arrimaya waasi isagu hadalka u dhigay in markaasi ay diyaarinayaan dagaal ka dhana Soomaaliland iyo shacabkeeda waxaana ugu baaqay shacabka reer Soomaaliland inay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen waddankooda waasi isagu hadalka u dhigay Faisal Cali Waraabe qodobasi qodob kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aku bilownay waddanka Kenya waxa ka soconaya rabshado markaasi nasashal aan ah oo ay dad fara badan ku dhinteen dhalinyarada dalka Kenya waxay dhigayaan mudaharaad aad u ballaaran oo ay guud ahaan dalka Kenya ka dhigayaan mudaharaadkan dawladda Kenya waxay sheegtay inay ku dhinteen ku dhawaad ama markaasi dad kor u dhaafaya ilaa iyo markaasi 103 qof waa dhamaan markaasi maalmihii uu soconayay mudaharaadkan maanta ugu dambeeyay waxaa hala tiray markaasi in dad ku dhaw markaasi 3 qof ay ku dhinteen mudaharaadka soconaya isla markaana la arkay dad markaasi si toos ah ay rasaas u haleelayso mudaharaadadu waxay ka soconayaan meelo badan oo dalka ah gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi dadka gaar ahaan dhalinyarada waddanka Kenya ayaa iyagu xilligan waxay muujinayaan in aysan marnaba ka noqon doonin tan iyo inta madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo xilka ka digay waase iyo hadalka u dhigana samarkana waxay sheegeen in wax walba oo loo sameeyo ayna ku qanci doonin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu qaaday talaabooyin dhowr ah oo uu doonayo inuu ku qanciyo dhalinyarada mudaharaadaysa waxa uu markaasi qaaday inuu joojiyo miisaaniyadda sanadka canshuuraha ay ku jireen iyo inuu sidoo kale qaado talaabo kale oo weyn oo ahayd in uu dhammaan wasiiradiisa guryahooda u diro oo markaasi shaqada ka eriyo inuu markaasi uu tilmaamo inuu soo dhisi doono golo wasiiro inta ay markaasi doonaan marka dhalinyaradaasi mudaharaadaysa ee jenesiga la baxday balse dhalinyaradu waxay sheegeen in guud ahaanba aysan ka yeelin talaabo kasta oo qaado William Ruto oo ay rabaan oo kaliya inuu isagu markaa xilka isaga tago oo uu iska cashiro haddaba waxay dadka qaar markaasi ku eedeynayaan in baloortu ay orgiga ka weyn tahay oo guud ahaan markaasi dhalinyaradan laga dambeeyo dabadana laga riixayo oo ay markaasi kaligood iska soconin ama markaasi dawladda ay ka dambeeyaan ama dad waaweyn oo markaasi mas-uuliyiin ah oo dalka Kenya u dhashay markaasi ay
أي كدهان بدو بدك ري حيان سومالي دا ايه كامي دادك توهن كاسي قباه ايه مركاسي أمالين ايه إن دادكان دو بدك ري حيو حلبانا كامي دا كوا مركاسي سومالي دا ايه وحي شغين إن حلقة مركاسي جران دولدو يسو كاليه داد كوا ور كعصاني دان يرادا سي مدهاراتيسا او يو حلقة مركا ديگا ايه مدهارات كاسي إسلاماركانا وقفاي ديسان ايه سوابو اي دانقارا او يو ايليهين واسيدي مركاس هادال كو ديگان dadka arrimahan falanqeynaya oo kamid yahay Faarax Macallin oo markaasii kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya Soomaalida inteeda badan waxay taageersan tahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay markaasii la dhacsan yihiin siyaasadiisa iyo talaabooyinka uu qaadayba balse waxa ay markaasii sidoo kale qaar badan oo kamid ay taageersan yihiin dhalinyarada Gen Z oo iyaguna markaasii u arkayaan inay u dagaalamayaan gudahaanba xuquuqda dhalinyarada wadanka Kenya oo iyagu qabiil iyo diin iyo waxba aan kala lahayn oo hal meel markaasi u soo istaagay inay difaacaan gudahaanba dhalinyarada dalka Kenya oo isku duuban. Waxa ay dhinaca kale jeedinayaan wadanka Ethiopia wararka ka soo baxay waxay tilmaamayaan in dowladda Ethiopia ay markii ugu horeysay dagaalada haatan soconaya soo kala dhex gashay Soomaalida iyo Canfarta. Gobol nabadeed ayaa markaasi la tilmaamay in la dhigay marka magaalada Addis Ababa oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaalida iyo Canfarta maaha markii ugu horeysay ee Soomaalida ay Canfarta ay dowladda Ethiopia soo kala dhexgeliso isla markaana ay sheegayso inay dhexdhexaadinayso oo ay dagaalka joojinayso haddaba Soomaalidu way ku gacansayday markaasii gudahaan dhexdhexaadinta xilligan ay markaasii dowladda Ethiopia wado ee ay labada dhinac ku dhexdhexaadinayso waxana la tilmaamay markaasii in dowladda Ethiopia iyo Canfarta ay is ogihiin oo marka Canfartu ay jabto mar walba oo laga adkaado oo markaasii ay Soomaalidu guul muhiim ah gaadho guushan ay doonayso inay markaas dhameystirto in ay Canfartu markaas mar walba gool nabadeed iyo arrimahaasi ay ku marmarsiinto mar walbana cidda dagaalka bilaabaysa ee weerarka qaadaysa ee shacabka xasuuqaysa ee markaas talaabooyinka qaadaysa inay tahay Canfarta oo guud ahaan iyagu mar walba u ooman in ay dhig daadiyaan oo markaas ay dul cusub qabsadaan Soomaalidu haatan waxay sheegtay in ku dhawaad 100 kilometir oo dhulkooda ah oo ka maqnaa markaas ay haatan soo ceshadeen oo ay gacanta ku hayaan isla markaana ay doonayaan inay marka inta yar ay u hadhay dhameystiraan iyadoo gabi ahaanba ay burburaan ciidamada Canfarta ee Liyu Haylka loo yaqaan iyo sidoo kale jabhadii ugu ma iyo dhamaan markaas kooxii halkaas ka dagaalamay ee Canfarta taageeray oo meesha ka baxay sidii xuguu marka ay tilmaamayaan arrimahaas ay doonayaan Soomaalidu inay ka faa'iideystaan oo ay gudahaanba Canfarta sii eryadaan oo ay markaasii guushaasi dhameystiraan balse dowladda Ethiopia ayaa mar walba irida u taagan oo arrimahaasi ka hor imaanaysa ama markaasii diideysa in Soomaalidu ay guul muhiim ah gaadhaan waxaa la ogyahay in militariga waddanka Ethiopia ay qaadeen tallaabo markaasii ay ku hor istaagayeen ciidamada Liyu Police inay galaan magaalada Cundufo iyo sidoo kale in militariga dalka Ethiopia ay qaadan tallaabo weyn oo ay ku cambaareenayaan ama ay ku dhaleeceenayaan ciidamada Liyu Police dowladanka Soomaalidu inay yihiin argagixiso hadalkaasi oo aan meel loo helin iyo militariga waddanka Ethiopia oo aan tallaabo laga qaadin iyo markaasii Canfarta jabtay oo aan markaasii gudahaanba aan hubka dhigis lagu sameynin Soomaalidu waxay taagan yihiin ma yeelayno ama markaasii ma aqbalayno wada hadalka ay ku baaqayso dowladda Addis Ababa. Akhirta sharafta leh wadanka la socoto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.